قف كستور هرو قوية وح قرنة هذا كتر هذا ورب عم بقرنة عشان البانية إن متشي إنك ما هيسنا مش لنير هرو قوي جو ده هل كان مركي إمادان وأقوم أكل ما دام أنا نوع وقوي كسوتشيو ده مسؤولين باني هل كان يقوم متش نمو حق عقبة دي قلب قرآن طيب مسؤولين تا توتاليس لكلهم كودي عقبة دي قلب حلبان كاقا مال انتا كوبادة قرآن تان ومال انتا كوبادة حلبان كاسي عقبة دي كوبادة قول ميسا بعد حلبان كاقا قول تان فرسالح ماركي كريسي بيكونا وي كوري الوقوية برتن شوغا وي ايا كوشي جيب وي ايا كورنا يا سالح ماركي كريسي ميلا بنان كشق يستان فرسادة او باحنا يانو الريحو نوتو والله راهم دوار تاب اني كانوا صاحي الشودان للريحو ayaan talaga qaaday yigi talaga qaaday ee cid kale si oo mataada maga madaxweena waxaan leeyahay cid dadno soo magacaabaysa horta madaxweena waa inay noqoto cid aniga nabad tali karta midnimada madaxweena waxa keenay karta ninka buraa yar gasho jooga ninka sam midnimada keenay karin in qurba joogo qurba ka yimid midnimada keenay ka tawdeer kulanti wanaagsan wax barnaamijka maanta martiin noogu ah abdiraxmaan salaaban cilmi oo ah كريغان كاترسان أقوية عن كارد لير دهير وقويجا عبد الرحمن وحكا سوكا اعتمي هرقيسا ساقا يو لليرا كلا او بادن ومقادة شوكتا او سوكا الهرية واحد جرتا عقابة دو بادن او هايستا لليرا دهير وقويجا اي مركي كونفروي مادان تاسو اي كلا كل ماان ان اناني چانسكي اي هلقان حقا ولا هاي ناني هلين تاسو اي كنتو ان اي وايان قرب عرن تاسو اي سونق نغطا waxaan ku soo qaadi doonaa oo ku qaada dhigi doonaa barnaamijyo taxana ah hadii ilaahay ilaahdo in hadda waxaan inoo martay Cabdiraxmaan soo dhaw Nasir aad baa ku salaamay markii ugu horeysay in waan dhawahay CBTV aad baan uma santay in Cabdiraxmaan maanta bal saddex qodob baan istuu taagnaa hadii Alla ilaahdo in dhalintu aad waxay qodobka baad hadeen u dhaqaaqno dhalintu waxay aad ugu celceliyaan mitalad la'aan baan haysta aduuna qof kar yaqaanaa tahay waa xanuusnibalniyo ninkaasi isaga dhalinyartii bil amalkii magaalada joogina waa yimiye bal horta intii aan qodobka koobaad u gudbin bal warano muqdisho iyo xaalka iyo sida ku soo gashay iyo waxa sida bal arinta bal waran horta muqdisho waxaan ku yimiye anigu waxaan ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay barnaamijkii imtixaanaadkii loo galay garsoorka ayaanti dhawayd la qaatay maga fariin baa ITV horta sii tibay inaan kamid noqday soo saarista musharaxiinta markii CV-di la kala saaray inaan kamid noqday musharaxiintii koobaad wajiga ku soo galay marka sidaas aan message-ka laygu soo diray inaan baahda garsoorka aad liiska koobaad ku soo baxay halka maanay imtixaankii waan galay imtixaankii markaan galay imtixaan horta adag baan laga qaaday runtii oo de la sudden beach oo haa imtixaan aad u adag oo dhinac walba taabanayay iyo imtixaan maadooyin fara badan ay ku jireen oo culayskiisa lahaa imtixaankii markii aan soo gudubnay kadib adigu dhowr darajo afar darajo waxna caas something ayaa anigaga dhinnaaday saas aad imtixaankaa ku waayey intaa kadib waxaan u jeestay mar haddan imtixaankii waayey bal inaan dee bal halkan muqdisho inaan dee bal deedeedo ciddii aniga ii matalaysay maadaama aan waan wuqooyi kasoo jeedo de mas-uuliyiin baa aniga halkan igu matashay nin waxa caqabad igala kulantayba mas-uuliyiinta totalis la kulankooda caqabadooda igala kulantay waxa weeyaan wax sida lay sheegay mas-uuliyiintaas waxay ku heshiiyeen oo heshiiskan ay u jirto in cid halkaa ka timaada dhalinyar heer wuqooyi ka imaaday halkan imaada bataata maan loo bixin bal dadka aan loo bixin u fasir macnaheedu waxa weeyaan inaan lala kulmin waxna aan loo qaban dhalinyaradu reer waqooyiga halkan marka loo imaado halkan fursadaha de iyaguna ka jiraan lagu matalayo xaq baan aanu lahayn fursadaha inaan helo laakiin waxa laygu yidhi xildhibaankaaga maalinta koobaad kulantaan waa maalinta koobaad ee xildhibaankaasi aad caqabada koobaad la kulmayso baad dad xildhibaankaaga kulantaan okay mise isaga uu arkaya mise adiga uu arkaya maya isaga wuxuu arkayaa inuu wadkiisii soo muqdisho kaasay lama badoonay totalis in la arko qof aqoonyahana oo halkan jooga xildhibaanaduna waxay u arkayaan ninka aqoonyahanka bartan jooga inuu wadkiisii yahay haddaba waxaan u kuur galay inaan soo ogaado imisa xildhibaan ma bartan kulan
ريسيرج باك سوسمي وقوي قال كان وحا كو تلا 700 كنتن حلبا قولا شكا لبدا اقل ما قولا شكا ها 700 كنتن حلبا يسدي ولبا كل لي ما شيغن 700 كنتن كا لخي صدن كميدو رير شاقي صح وين طبعا كميدي وغدو بيرس وين سغال كميدي نو عيسى وين لما انتو ندو حويان واحد اللي بانا ذا وقوين تكون متر انت اقوب بدان لان يرد عقابتها يا عبشوين كبرتان انكو اركي لان يرد مكا يغنى رسي الشامية ان بدان من رياضة لقول مي ميلا هسكوي ما دان باتك قف كستور هير وقوية وحقورنا هذا كتر هذا وربا اهم بقورنا عشان اللي باني ان متشي انكو ما هيسنا عشان مركب كاو حيقا عداتي ولكن هناك كوبات يكون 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 هناك كوبات إن حكومة هذا الشرطة أفراد عربي يدوك قوانت ولا بشر عدة شنيد يو أكسكتيفكي يو محكمة دي إما كمان دوي تولى يعني ريسيرش عن سمايني شن يلا تنك وسارد ده حكومة الصومالية قيبة كاميدا لقي سوه المادة الرقوية كشغي أريد أن أحد كوتا شن يلا تنك وسارد ده هكذا كتيرة فدرالك الصومالية for example wasaaradaha qaar baa laga soo leeyahay hal qof oo ruqooyo ka shaqeeyo bal tusaale ino soo qaad tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka oo kale wax la yimid hal qof baa jooga hayo hadka cadeynaysa ma haysa magaciisa wax la yimid hal qof baa horta halka qof baa jooga la yimid magaciisa waan helayaa magaciisa waa la sheegay laakiin hal qof baa jooga la yimid halka wasaaradda caafimaadka salaay sheegan ha xaqiiqad dheer isagu soo gaadhay een arintaas waxa ku imanaysa waxa weeyaan waa matalad la'aanta dhabta ah halka ka jirta dhalinyarada ruqayga ku haysta een dhalinyarada ruqaygu de halkan markay imaadaan waa agoono kale wadad yani waxad mooda marka halkan qof ku imaado de halka uu yimi ya halka meel yar halkaas uu tagan mooyaan meel kale uu qabto magaalada dhan ma jirto وحان دادكي كو متلية مسؤولية دان اسكالاحا ايا قبل وكو كو هريان دادكي مسؤولين تا ايا الكان انا اغنقو متلية ايغا مسؤولية داسي لور راعيا ايغا انا قبل ان مركا واحد عضي حل بانا دا غير وقوي ايغا هالكان چوغا لغال كي نبو حبلا ميان ما انتا كو بادتا وحرت واحد لو بلاو يا مشروع يلا ما رسال الله يلا يا عيارت لو قلني يدو لدوني لو قلني تشبيو ان مشروع عاسي عسب ويلا ما رسو ولا قلو ما رسال يا حلبان كاقو وحقوات كان سوارتين حلبان كي لكل الكيسي مركة كوباد وطاطا مبالا بكل الكيسي وحقوات كان سوارتين ان حلبانكو هالكنو كلية دي متلات دي سو قيبة بدن بو حلبانكو هالكا مكا روقوي وشوغي دو متلا اما فور اكسامبل دادك روقوي هالكا نشوغا ويحانو سنكران وحويان اذيقي دي كلا الدولة دا يوغا باهنايا سيدا اما كدالا شو يكو كلا مقدشو وينو اغنو هايو وحاكش لقيا دي كاد امورك كوباد مقدشو دي ميلس كمان بريكرت وين دايت كاد هاي ستو اما عد حل لبانا ومسؤولي وكوهيستو هل كان لباتا لنير جل وقوي قاكو هاي ستاو حويا حل لبان كيسي هاد دي احتا ورقة ديرو ووبا هادو لالاشا عقبات بيكون نقنس غور انو قلا بورتي وحيدو قلا انو قلا قويا لباتا دا سنو حويا حل لبان كيسي او آن تاي وح كاري وسيني اندال يرادي وح كارا اندال يدي سيني een marka la sii kala qaybino salaahan xilibanadaas laba uu sii kala qaybsanayaa
imka deeqa wax barashada kale markay maadaan fursada wax barashada xilbanaad laba qaybsan mi qaran iyagu de fursada wax barasho halkan yaala aan u doonin dhalinyar heer wqooyga on dambe kalaa oo aan u doonin iyo qaar iyagu dhaqaale ka sameeyay ولكن ninkaas caafimaadkiisa hal isku gala matalaad la'aan xildhibaan xildhibaan saaxada duniya ninkaasi in dibadda dibadda dalka dibaddiisa loo qaadaa la doonayay dalci damiinataa la doonayay waa la waayay damiinata marka miyaanu lahay mise kii damiina laaba diiday ma kii damiin lahaaba aan dee danba ka lahaynba kii damiina lahaa ayaan dan ka lahayn marka wallahi dhalinyarada reer waqooyiga caqabadaha halkan ku haysta aad caqabadahoodu aad bay u badan yihiin dhammaantoodna waxay anigu aan dhakada uga saaraya halka arrintaas in dhalinyarada reer waqooyigaas maanta ay ku jiraan xagrasho oo aan meehanow dhalinyarada reer waqooyiga bartan jooga waxaa gabtay cid kale maaha waxaa gabtay xildhibaanadeedu waa gaban matalaad la'aanta aad cabdiraxmaan oo weyaan aad ku celcelinayso adigiyo ku matala imika aniga aniga waxay matala saalax ba anigii matala ra-iisul wasaare ku-xigeenka anigii matala laakiin waxa weeyaan aniga marka dareerkayga la sheegay saalax bay matala waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo halkan joogta waxay ka odhanayaan saalax war saalax ma arki karaysi bay ka odhanayan kuwa reer waqooyiga bartan jooga ayaa kuu sheegayba waxay ka odhanayaan saalax ma arki karaysid markaan ku idhaha maxaan iyo dee sabab ma oo maanta aan u arki karin saalax isagaan duuniyan dadka arko saalax wuxuu markaa ku talagalay inaan dadka arag iyo dhalinyarada reer waqooyiga halkan joogta ma wax dana uu ka leeyay ma jirto isagaana nagu matalo kursigii ugu sarreeyana isagaa noogu fadhiya dee haddanana ma arki karayo inuu wax matalada kuma haysan anagu saalax waana ra-iisul wasaarihii dee waddanka ugu sarreeyay waa ninka siyaasad ahaan nagu matala dee maanta ay ahayd inuu dhalinyarada reer waqooyiga dee isagu soo dhaweeyo haddii aan isbarbar dhigno imika dowladdii farmaajo cabdilaahi farmaajo iyo dowladdan hadda xasan sheekh maxamuud madaxweynaha ka yahay markii ninkii mahdi guuleed ra-iisul wasaare ah mahdi guuleed baa saalax boqolkiiba boqol kaga fiicnaan soo dhaweynta dhalinyarada reer waqooyiga waxaan cadaynaya mahdi wuxuu lahaa nin soo dhaweeya dhalinyarada reer waqooyiga ku dhac leh xaqooda la dabaaday gooba ka warhayay buu ahaa laakiin saalax isagu kamana warhaya dhalinyarada reer waqooyiga inay u yimaadaanna ma rabo inay u yimaadaanna saalax ma rabo inaa xidhiidh marba isku dayday inaad la xidhiidho anigu saalax waa la xidhiidhay dee waan isku dayay inaan xidhiidh u sameeyo xataa wasaabkiisa waa laysiiyey waan la hadlay laakiin message waa waxa kaloo jirtay qiso kaloo dhacday oo markaan anigu hargeysa ka yimani jirtay oo anigii saalax laysku kaa xidhiidhinay markii dhalinyarada reer waqooyiga halkan aanu nimi aan soo doononay garsoorka aanu nimi waan fara badnayn nin walba horta de emailkiisa messageka loogu soo diriyay laakiin wax dhalinyaradu xataa is ogaayeen maaha marka waxaa xanaaqday somaliland baa xanaaqday
arinta ka xanaa marka dhanyari no weeydi qaar ka mid ah noqday halkan ba aniga wariisay tabis isoo sheegtay si ay dhidhi Soomaaliland ba mid ka mid ah la geeyay idoo la wareysanayo arinta halkan laga wareysanayo wuxuu sheegay aniga leeyu markaa leeyu eedanay hal ugu eedanaya waxa leeyu eedanay waa sidii in aan ugu hoggaamiyaha nimankan tagay koonfurta hoggaaminayaan aanu qaba markaa soo shaqay tagay nimanka soo shaqay tagay ee nin walba emailkiisa message-ka lagu soo diray ayaa waxa leeyu wax hoggaamiyaha ninka hoggaaminaya saalaxna ay isku dhow yihiin waa ninkaa baa aniga leeyu ninkaa garan lama arki karaya hadana waa ninkaa saalax leeyu laa tamar kara marka waxa weeye CID Soomaaliland ba nimba sawirkayga la tuso hal ugu ninkaa ma karanaysa waan ognahay ninkaas uu yahay hoggaamiyaha ninka dadka shaqadan qaabilsan saalax mashruuc ka soo qaatay leeyu dhalinyaradii garsoorka ku jirtay Soomaaliland doonay inuu burburiyo mashruuca inta lag saalax ka soo qaatay saalax weligiina ma aray iskada saalax ninkii baa lagu yidhi ninkaasi dembigu yindheer waxa weeyaan isagu waaba hoggaamiye kooxaad isagu hoggaamiye kooxaad u yahay dembigi dheer la yigi waxa layla xiriirinayaa saalax baa layla xiriirinayaa saalax ayaa layla xiriirinayaa saalax anigu weligii ma arag halkan markan imina waan isku dayay inaan la xiriiro way suurtagaliba weydi haddana waxa laygu yidhi ninka mashruuca saalax ka soo qaatay waa ninka marka iyay nimankay u sheegan baad kugu soo sheegay miya ha nimankii CID-da la geeyay lagu CID-da Soomaaliland lagu wareystay ay soo sheegay warkay soo tubiyay aniga in markaas saas aniga maanta imika Soomaaliland anigu CID-da iyagu ii sheegeen cross bank ay mitay karo wax la yiri ninkaas waa ninka saalax isku xidhan yihiin mashruucana soo qaatay dhalinyarada halkan reer waqooyiga iyo halkan keena halkan inay nabadna markaa iyagu ay masuul ka yihiin hadana waana ku dulmay saaxna maar aniga baa saalax deediyay dhibaatada halka iga haysto haddana waxa lagu leeyahay ninka mashruuca fuliyo waa aniga maalo xagu maqaalaha mara guriga in la tagay waxa lagu maqaalaha guriga in la tagay xataa waa la tagay waa guriga waa aan ugu imka xataa inaan maqani waa loogi arrinta noocaas saalax layla xiriirinayo halka laygala xiriirin garan waa marka inaad xamar joogto yaa sheegay dawatan la inaan xamar joogo oo waxyaabahan la yaabanayo inaan xamar joogo de horta markii horeba waxa weeyaan dhalinyaradan gaarkiisa ku joogida qaar badan baa ugaa oo daanu dhalinyaradaas ku dhaweynahay kuwan noqday laftarkoodu da way sheegeen oo markii la wareystay way sheegeen deynan halka ta laakiin de ninkii laleeyahay hoggaamiyaha laleeyahay waa ninka arrinka mashruucan soo qaatay ee saalax la kulmay waa aniga saalax mashruuca ka soo qaatay ma jirto cid aan la kulmin ma jirto aniga waa saalax deeday okay way waxa jira dhalinyaro badan oo sidaad oo kale bilaa camal ah oo bilaa camal nima ka cabanaya weliba garab waaye marka laga helo adlaayo fursadaha yaala ee dhalinyarada reer waqooyi ee sida loo dhigayo laleeyahay iyaguna ku doodayaan inta badan cid nala rixdaan weyne arrintan maxaad cabdiraxmaanow balka war walaal arrintaas waa arrin keligii ma haysatay dhammaan dhalinyaraha dhalinyarada ku nool waqooyiga oo dhan ba haysata waa arrintan ku leeyahay garab bay laayihiin dadkii mas-uuliyiinta halka ku mataliya bay laayihiin gaashaan bay laayihiin waa arrintan ku leeyahay dhalinyarada reer waqooyi halkan jooga waa agoomo cid waxa weeyaan ama xildhibaanada ka mid ah ama mas-uuliyiinta waxaad ku cadaynaysaa ma cidba wax soo hesho wax lala qaban waayo ha bal cadayn maxaad haysaa cidda lala qaban waayo way jirtaayo niman baa jiray boosaskii ay soo heleen cid kale laga siiyo bal dadka ugu celi waxaa jirtaa niman dhalinyaro oo halkan joogay oo imanka ilaa 2 sano ay maraysa inta halka joogaan oo boosas soo helayo meelo bannaan ay ka shaqeystaan fursada oo u baahnaayeen in lala riixo oo laydhaan dabaartay ninkan uu soo heshooday in la riixno ayaa inta laga qaaday iyagii inta laga qaaday ee cid kale lasiiyo marka qoladii la riixi lahayd baa qaadatay ka wadaa mise cid kale ah mee qoladii la riixi lahayd markii ninkii kula riixi lahaa uu meesha hadday isagu isgaabiyo
دو قالوا دي كلها كسور شيء دي يقولنا فرصة إلا فرصة دو إلا سوق ما يصير لنا وذاك هو فدراليس مود هو وده حاطة للوار كمان خلنا نقول مكفر صهرة والمان تهيرا هذا سول كي ولا تقو نقوله ونيم سويد فرصة ده سنة هاي استايل الريح دو إنه الريح لكن هادو يسقي فرصة دي عن صاحي عليه وسوي كجابيو ده فرصة دي ويتهاجن توقف كلام عد كلام سو استا يا يدق على ناس تحسن واحد كنت مول مثلا لا أنت حلو أنا كنت تكتب وايو وحي هيد دي إنه هو أركو ما أنت أنا ما كان فرصة صاحرة إنه هو أركو مسؤول كون يتهاي مسؤولية دي سوني للرحية لكنه ما أركين مسؤولية تاس هو حن كله وحي أبا كله دولة حس الشغل اللي جونا كسي وحكي جونا كسي ندي حكى دولة دي فرماشاك جونا كسي ندي كم هذا يقولي ده راح حسي كرا ما هذا يقولي ليه هذا بقى وحن أرنتها عنو سوق هذا يعني عطانا عنو سوق هذا كرنا نلا هذا عبد النور سياد وأنا ما يعني قبل ده الحيوية وشرا عبد النور سياد وأني اللي قانو ها أي وريس سيس هنداوني سوقات تصالحوا سوقات سقو سعد عن قبل يمبوش شاقة تذكرير وقوي جابوري عدمة الشام مترت الواجر بقى متربي قف على وش يسوي شغاي استا واجر ما تروش ها هي نكاس سون قبل يمبوري تذكرير وقوي هر كان شوقة على وش يسوي شغاي استا مثلا عدمة الشام يعني مترت وانا نكاس وقولا الحوية تصالح صالح بو سوقات ولي صالح اي تصالح سوقات ولي هي صالح عندنا ما مثل علوش يسمى مثل ولي وين وانا نن نكاس وانا نقول هذا الحا انت السنه دي وحي عبد هنس وحنا انا وان كعبنينو يمر كل نكاس ولي بني انا اس كده انا انا جدا هردي ان دي رقيقه كعبنيني عدي كلا انا بحسنيد بابا دلي شيد عرفت اس كده انا عدي كلا انا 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 بحسنيد اي دلي شيد عرفت ما انت ayaan daradanaa istaad la sheedii yarto marka ninka salaa soo qaatay salaa soo qaatay salaa bulayay marka halkan dhalinyarada halkan joogta runtii ma haystaan cid matasha dawadii waxaan bartiga ka jirnaa barnaamijkeena meehanowga dhalinyarada reer qoyiga iyo matalaad laanta haysta in abdirahmaan haye horta barlowad aad baad maasan tahay barnaamijku saynu sheegnay dhalinyaradu halkan joogta waa dhibka ugu weyn caqabada ugu weyn haysta waa mataad laantaan sheegnay oo dadka kuma tali daanay damba ka lahayn waxa doonayay in barnaamijkan uga faa'iideysto inaan madaxweynaha isaga laftirkiisa Xasan Sheekh Maxamuud afarin u daro farinteedu waxay ku saabsan tahay madaxweynaha toos ula hadlaysa Maxamuud horta madaxweyne Xasan Sheekh waxa weeyaan taariikhda abid waa madaxweynihii labaad may dhicin ee mar labaad la doorto intuu mar soo maray chance labaad xilaa chance labaad hadana taas waxay keenaysaa madaxweynaha waa biseelkiisa siyaasadeed iyo qof ahaantiisa iyo inuu yahay madaxweynuhu waaqacan qof siyaasada fahansan oo bisel inuu yahay weeyaan ay mar labaad ka turjumaysa in la doorto waxaan Xasan Sheekh waxaan arkaynaa isagoo la waxa loo gudbi doona doorasho aad iyo qof ayuu in badan noogu qudbiyay madaxweynuhu marka aanu madaxweynaha farinta waxaan diray madaxweynaha horta dadka aad noo soo magacaabayso dad waqooyiga soo magacaabayso ee halkan nagu matala farinta kan madaxweynaha horta u diraya midnimada ay sheegayaan ay leeyihiin horta ma halkan uma dhaafsiisna kuwa jooga xataabad ka wada kuwa halkan jooga مثلاً ده أين مثلاً نا نما مثلاً كلام ويو إن إذا حوينا هو حي كرش شقيا إن اللي هي نحن كنينا من المدي وقوي سما إيو إذا حوينا حس الشيخ ولي بروحه إنه حول دار دارن بس سام المغلي صالح صالح ولا دار وعكولي كان يدري الوقوع قبر تنت ما دسوا له لكن صالح أرنكم ما مدحونه هو الشيء صار ما يقول ما قال هذا مدحون هذا دار ملبوري كان يرد هذا يعني كعبن تيمو فلس صالح لكن
وبهالكم بحنا واجد عبشان ما أنت كعوينا ومتى هذا ما كان مدحينا وحنا لا عدة ناس هم عابي صارت مدحين وين النقطة عد أنك أنا بتلي كرت تسأل هان ما عد بعض هاي ستان ها سهي عد أنا ولا نوين متلي كران ها و وكشوجا هرقيسي برو هذا فانسيو ضدكم مدحوينه هل كان صوم قعابة وضد قرب شوقة مركي هل كان يمدان وحكم مشغول عن برشة أنا كلا بربرتان خيرا هل كان دكني يا بها سعيد يا بها عمبرية بها بيرية بها با وحاس وقتك قلما ما ضدك الديجان كان مسكوا سدم عني بل ضد خيرا كلا برني كوي وحكي كلا برني يعني با ضد كي وقوي يا شوقي بي كلا برني يعني و به های اسماعیلیا و به های دیدیا به دو کاکن چوگ مرکه ای مادر وای و قربت چوگ قربت چوگ وی آنو بر خاکن لام مگاهو دولت دفترک حل لام مگاهو وحی هد اینو سیاسی دیگود کشقیه کاما شقیه نیو حکومت مشغوله یابا سیاسی کبرتن چوگه اینو کلا برتب به های سعید به های اسماعیل به های بردی به های سمتیک لگدی وحنا عاص ای برشیده بگیر نی وقتی وای iyey inuu dhalinyaradii reer wqooyiga si kala qabo qabo iyaga laftarkoodu uu si kala saaro jifo jifo hadda waxa jeegisa wax weyn ma cadeyn ma haysa halka hadda waxaan ku cadeynayna arintan leenahay waxa weeyaan kii reerinimada lagu shaqaleysan uu jooga haye kii reerinimada ku darkan uu jooga im gaano hadda inta saar xog kale im kaan isku reer ahaan lahayn isku reer waan hadda isku sii dhawaanahay takadin kan istaagay laba ma لكن dadka halkan de waxa weeyaan wax loo baahan yahay madaxweynaha wax laga dhaadhaciyo midnimo midnimada baa waxa keenay karta ninka buraa yar gasho jooga ninka sam midnimada keenay karin in qurba joogo qurba ka yimid midnimo ma keenay karo in talabada madaxweynaha message kan madaxweynaha u diray wax weeyaan madaxweyni siyaasiyiinta bartan jooga waxay matali kari lahayn intii muqdisho joogtay yar heer wqooyiga ay sideebay ku keenin karaan wqooyiga ay ku keenin karaan intii halkan joogta cabanaysa sidee markaa ku keenin karaan madaxweynahan waxaan arkay in loo beenguuriyo shax qaldan madaxweynaha la siinay laakiin madaxweynuhu isagu waa siyaasi bisil weeye siyaasadiisu ay cad tahay laakiin cidda kuma talaysa halkan ayaan leenahay madaxweynaha ka fiirso qalinka ka fiirsan leenahay madaxweynaha oo cid anagana ma tali karta imkaan anagu muqdisho dhalinyarada joogta halkan badankoodu dawey nacsiyi noqdisho siyaasigood baana nacsiyiidi iskala ma nacsi maahmahba aniga warta anugu aadlo yaabi cajiibe waxa la igu yidhi muraayadka muqdisho muraayad baa kaa xigta oo anigii soo ogaaday muraayad waxda muraayad waa xildhibaan kaaga مرايد اللي وشي مرايد كم مقد شو سلام ورن مرايد بكاعد مرايد اللي وشي جيا وح كلام ما مرايد اللي وشي جوا حل باكا أنا ما بسوق هذا ببطاط وأنا وح هذا جت حل باكا وكان حي بقى إن أقوية أنا وهكا كيمي حسليا إن ملا نكنا بوس كاكم بوسا waxaas ka fikiray amood booskaga ay u socda sababta marka lagu matan lahayd taa koy message-ka aan u dirayo dadka koonfurta degan de guud ahaan yiga message baan diray message-ka guud oo xambaarsan waliba message-ka aan diray waa message culus weeyaan oo dadka reer wqooyiga kuma tirin message-kan dirayna waxa weeyaan dadka reer wqooyiga halkan joogna waxaan leeyahay haddaad cid noo magacaabaysaan kuwa hargeysiyo buraaco jooga noo magacaabo markaad ku celinaysaa waaya laakiin naga daayo baan leeyahay iyagana munaafaqada naga daayo nin qurbaha ka yimi oo aanna matalin hataa noo magacaabina laakiin cabdixashoo kaloo joogaa qurba kama imana halkan unbuu joogay صالح بس كيس وقربو كين سمع عدة عندوني إن أنا نقول إني متشس أي أنا نوطنا
كلا قوي يسرع لبضبط هدي الاسرع هنا سيد وحويان شرف لها لسكون راعه هدي لك هتقينا سيونا سنة لوقاته لكن ضد أنت سياسة ضد من المدو أنا كرونا هاي بميشة جوا هكا أنا يقول في السنين أمرك هدو وتولى حلقه وخدم على حي سمينيا يا هرقيسك أي عدس أي رثان ورقضة أفسي ويتستاني ساكو كلا مركا وحن قاعدة هنا بلو في رسالة سياسين دهالك نشوكتا انتو ويبا من المدو هنا دابا كاين بمكو شيء أي سمعين مركا أي كلام ما تحلكو أفس بيرك سوي دشنايتا أنت هل كنت شو قلنا من دماغ حكم ترى مركا حلنا طلعنا رضا تدخل في شو نوح حلنا بردي وشو قلنا نسيف عينه وشو تين كي تيجي نسيف عينه كي تيجي تدخل نوم قاعد يسان هالنقطان تد من نبي كيني كره أما كرتك كيني كره طاو دي أنت محكو سوق بجينا برا قرية كان عبد الرحمن سلمان علمي واحد اللي يرضى أقول يهان كي يكسو شيء تسمى لنا كاسو مقدسه ويمي شقه لكن صدا وسوق شيء هو يعدي متلسي وصدا هذا الخبر جاي أنت برا مش كمل لما ذاك كل مدون وأنا جاي يو عبد العزيز شيل في أمان الله كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقى صادر مال والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف كونه هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد.